تليها قيبتا تليها دكسية معلمينتا هي سراكيشة عوق دلك سومالية دا ماشي تاغن يا بعد الصحافة دا أمر راضي راضي عيد مدى قلب كسيدة لما سراكيشة ماشي تاغن يا ألف لي دي دي بلي دبا يعني تكون سلام سلام تسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلامك بعدي وحنا ما أنت سو قارني حردان كنت على دقمة الجرعال اللي راه هرق بوبه أو عيد كحوق قدر كسوماليات لغو تببره أو غيبت تكوي لبعتنات كتر سن وحان كاني عيدا المدة حرد لما قال لي قلت ببراي وحوق دلك الصوماليات اه ولسوع عيد ما قرميسن عيد كاس او دي الهي ادمو اي عيد كنت جوجا اي يهين ان رجينا انه كو عاد دلك كساري لهاي ان ادي ادم سو دوينت تليها غيبت ايو تليها دكسيه ايو سراكيش كله اي نو سو دوين انو ما هدلينينا waxaan rajaynaynaa in xiradaanu noqoto xiradii Soomaaliya ciidankeedii xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka oo ka oo aad iyo aad u mahadi lahayd Soomaaliyeena mahadi lahayd oo ka soo bixi lahayd ciidanka ugu wanaagsan waxaan idinku wareejiyay maanta italiyaha dugsiga aan ku wareejiyay ciidan dhan 300 iyo konton iyo koob qof 300 konton iyo koob qof ciidankaas oo ka mid noqonaaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgalaya gobolada dhex. Tiya daradeed aad iyo aad aan taliyaha qaybta ugu mahadcelinaya asaga naftigiisu juhdi badan uu nagula bixiyey. Intii ka soo qayb qaadatay oo ama saraakiila ama macallimiina oo ka soo saartay tababarkana aad ugu mahadcelina walaalkii ay saaxiibkay Maxamed Cali Abikar oo taliyaha dugsiga ahaana waa ku wareejiyey. saacadda laga bilaabo asaa ciidankaas laga rabaa xoogga dalka Soomaaliya soo ugu talinaya asaa yaqaan laakiin ciidankaas asiga mas'uuliyadiisa la wareegay ilaahay uu marqaati ka ahow taliya qaybtuna marqaati ka ahaado annaga balad weyne xerada lama galay iyo xerada har qaboobay isuu keemid waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xer kasto xeradan uu ka baxa taas lama galay uu gala lama galay uu ka soo baxa inta uu galay hiil weyn uu gala Muqdisho uu taga meel kasto uu taga Galkacyo uu tagaya Soomaaliya ka geeska gees danta dalka dadka mata yaa kama talo kan difa